kuso dawaado warka subaxnimee calan sida somali t v wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada xuutiyiinta ayaa duqaymo xoogan ku harqiya gudaha cadowga israa'iil islamarkaasina garoommada iyo saldhigyada ayaa hakad galay kadib markii gandaallo halis ahi ay soo tuureen ururka xuutiyiinta maalintii laba iyo soddonaad maxaa ka dhacaya marinka qasa xasuuq ba-an ayaa halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay aan ku horeeyay ciidamada qalabka sida ee yemen ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqaymo diyaaradeed ku qaaday bartilmaameed kala duwan oo xasaasi ah oo cadowga israa'iil ay ku samaysteen dhulka la haysto sida uu hadalka u dhiga afhayeenka ciidamada dalkaasi sareeyo guutayaxyo saree dhaqdhaqaaqa saldhigyada iyo garoommada diyaaradaha ayaa gebi ahaanba istaagay bayaan kasoo baxay afhayeenka ayaa lagu yidhi ciidamada yiman oo kaashanaya allah subxaanahu watacaala ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqaymo diyaaradeed ku qaaday goobo xasaasi ah oo cadowga israa'iil ay ka samaysteen dhulka la qabsaday howlgalkaani ayaa sababay in dhaqdhaqaaqyada saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha ay istaagaan muddo saacada ahay ciidamada yeman iyagoo isku halaynaya allah subxaanahu wa tacaala waxay sii wadaan howlgallo ciidan oo oh, tayo leh oo oh, ay ku taageerayaan guulna ugu oh, soo hoyeen dulmiga lagu hayo shacabka reer falastiin iyo iyagoo ka jawaabaya baaqyada shacabkeenna reer yemen iyo dhammaan shucuubta qaranka dulmiga arxanka daran ee israa'iil ay Isra ku hayso walaalaheen kasa ayay tani jawaab u tahay ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee yeman waxayna sheegeen inay gebi ahaanba adeegsadeen hub aad u sarreeya iyo gantaallo guuxooda ka sarreeya si kastaba ha ahaatee ciidamada xuutiyiinta dagaalka ayay si toosa ugu soo biireen halkaas ayay kasoo hurgufayaan gantaaladooda barakaysan dhinaca kale usaama xamdaan guuldarradii cadowga toddobadii aktoobar been laguma qarin karo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas usaama xamdan ayaa sheegay fashilka cadowga soo gaaray toddobadii oktoobar in sacbaha lagu qarin karin xamdan waxa uu intaa ku daray shir jaraa'id uu ku qabtay bayruud in khasaaraha qabsashada uu aad ugu badan yahay waxa uu ku dhawaaqayo taasina waa sababta qarax dembiyeed oo aan horay loo arag waxa uu sheegay in qasab weligeed ay ahaan doonto qhabuuro ay ku aasan yihiin dadka daalimiinta ahay waxaana guusha qornay toddobadii aktoobar isagoo xusay in guutada alqasam garabka military ee xamaas iyo dhaqdhaqaaqa wax iskacaabinta ay ka dagaalamayaan dhinac walba oo ay jab weyn u geysteen safafka cadowga xamdaan waxa uu tix geliyey in dhaqdhaqaaqa xamaas uu sii ahaan doono islamarkaasina aana jiri doonin awood dhulka ka jirta oo ka qabsan karta dhulkeeda iyo dadkeeda isagoo uu ku nuunuuxsaday in dadka reer falastiin aanayn aqbali doonin dowlad caasi ah ama qof ku yimaada calooshood ushaqaystayaal ku socda sahyuuniyadda أما تانكي جا مرايكنكا سيدو هذا الكودي جاي حمدان وحاء وشي جاي أو أيقوم مرسيون أيش بيكس توسكا أي حرمها عافماتكا إسقى وشي جاي إن عيد ماذا أي باهينا يان سورت من جراء أو كم ذا وبسات كا, انت كا دك دك إندونيسيا قد جا بتبادين تعافماتكا يجور متك دق إندونيسيا mersy induneisiya oo kormeeray dhismaha iyo maalgelinta isbitaalka induneisiya ee marinka kasa ayaa beeniyey eedeymaha ciidamada xoogga dalka ee sahyuuniyadda isbitaalkana uu xiriir la leeyahay urarka xamaas isla markaasina tuneel oo ku hoos yaallo xamdaan waxa uu tilmaamay in gumaysiga uu durbaba bilaabay fulinta hanjabaado uu ku sheegay inuu bartilmaamaedsanayo xarumaha caafimaadka iyo xasuuq uu ka geysanayo halkaasi ayna doonayaan إن أي بربوريان قيبت عافمات كسي أي شعب كرير فلسطين وغو بركع عيان دول كودة أيو يري جيس تكلم مالين تي دقال دراسين فلسطينين أهي أيا كو شهيدي دو أو هبين مدي حال إسرائيل أكي جيس تين مالين كستانة حسوق أيا هل كاسي كوودان لباد حال لو جيستي. مقاسي وحانا كردين تي تضبات تن شهيدي ورباهين تي إسرائيل أيا شاكتي إن مدح ay ka hadleen joojinta bini-aadinimada ee dagaalka gesa wasaaradda caafimaadka gesa ayaa tidhi toban kun labaiy labaatan qofood ayaa shahiiday bilowgii gardarada yuhuudda waxayna xaqiijisay toddobaatan barsenti dadka ku dhintay inay yihiin haween iyo carruur saacadihii lasoo dhaafay ay gumaysigu geysteen labaatan iyo afar xasuuq oo waaweyn oo galaaftay nolosha laba boqol afartan iyo saddex shahiide dhanka kale iska caabinta ayaa sii waday inay iska hor keenaan ciidamada yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday waxayna geysteen khasaare nafeed gaadiid badanna way gubeen guutada alkasam ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya burburka loo geystay gaadiidkii ciidamadayuhuudda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa madaafiic culus oo lagu garaacay caasimada yahuudda islamarkaasina kala carar xoogan ayaa halkaasi ka dhacay jabkii soo gaaray ciidamada yuhuudda waxay bilaabeen inay soo ijaartaan calooshood u shaqaystayaal ishbaanis ahi xog xasaasi <laughs> ayaa bannaanka la keenay aan ku horeeya guuddada al kasam oo ah garabka militari ee dhakhdhakaakayska caabinta islaamiga xamaas ayaa shaaca ka qaaday in ay dileen askar israa'iiliyiin ah gaadiidna ay ku burburiyeen dagaalada ay kula jiraan ciidamada gumaysiga ae marinka kase ku sugan alkasam waxayna duqeeyeen tel avif iyo israa'il meelo kale oo kala duwan isla markaasina xasuuq ba'an ayay halkaasi geysadeen hase ahaatee warbaahinta yahuudda ayaa gebi ahaanba arrintaasi qarisay guutada alkasam ayaa sheegtay in axaddii ay iska hor imaadyo xooggan ku qaadeen waqooyiga marinka kasa kaas oo sababay in askarta israa'iil ah oo badan halkaasi lagu dilay guutooyinka ayaa intaa ku daray bayaano taxano ah oo ay soo bandhigeen مضى أي كله يهين تل اقرامكا ان دا قال يا هندو دا اي بوربوريين تانجي يدولان كو اها وقوي يقل بيت اي مرن كا تانجي او كسوغناد تل الها وكوفر تمقالده قسا يسدح تانجي او بيت هنون اي وقوي يقجدكا وحين تلمامين ان اي كو بوربوريين ان تبضن تانجي يداسي مدفع عبر كيسا الاي لو يقانو الياسين بخول يشان سيدا لقى سوحيك تي تيفيقا الاقصى اي ادو حماس dagaalyahanada al kasam waxay burburiyeen laba-iyo toban baabuur oo ay yuhuudda leedahay oo ay ku jiraan taangiyo tan iyo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaal ah waryo ka tirsan shabakada focux neus ee maraykanka kaas oo ku sheegay in ciidamada israa'iil lagu dilay weerar gaadmo ahay oo ka dhacay marinka khasa kaas oo lagu dilay in ka badan labaatan askari yuhuud ah geesta kale ciidamada yuhuudda ayaa ku dhawaaqay in tirada dhimashada khasa ay kor u dhaaftay in ku dhow afar boqol oo askarta yuhuudda ah abu cubayda oo ah afhayeenka guuddada alkhasam ayaa horey u xaqiijiyey in tirada dhimashada yuhuudda ee marinka kasa ay aad uga badan tahay inta lagu dhawaaqay iska caabinta falastiiniiinta ayaa isku dhacyo kala duwan kala kulmaya ciidamada yuhuudda oo halkaasi ay aad usoo dhoobteen islamarkaasine waxaa laisku fara saaray galbeedka marinka kasa iyo bariga khanyuunis dhanka kale guuddada alkhasam ayaa shaaca ka qaatay in fiidnimadii axaddii dhowr gantaallo ku garaaceen magaalada talafiif ee caasimada yahuudda taas oo jawaab u axa suuqa ciidamada gumaysiga ku hayaan marinka kasa raadiyaha ciidamada yahuudda ayaa sheegay in gantaallo ay ku dhaceen talafiif ramad khan iyo metah wariyaha aljazeera ayaa soo xigtay dad goobjoogayaal ahay in nidaamka iron ee difaac yahuuda u qabtay tiro gantaalo ah iyadoo aanbalasyada israa'iil aysan sheegin wax khasaare ah maadaama weriyaasha halkaasi qarinayaan muuqaal ayaa muujinaya gantaallo ku soo dhacay iron oo ah nidaam difaaceedka yahuudda oo ku yaalla magaalada rishon ee koonfurta tal afiif guutada alkasam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay gantaallo la beegsadeen saldhiga militari ee raym waxaana dhawaqa seeriga laga maqlayay beersheba iyo eshkol guutada alkasam ayaa baahisay sawiro muujinaya duqaynta dufcadda ah oo ay ku sheegeen inay la beegsadeen magaalooyin yuhuudda ah si ay ugu jawaabaan xasuuqa ay ku hayaan marinka qasa dhinaca kale wargeyska almundo ee ka soo baxa dalka sbain ayaa xaqiijiyay in ciidamada israa'iil ay adeegsadaan tiro calooshood u shaqaystayaal ah oo qandaraas kula jira shirkado militari oo gaar loo leeyahay si ay u qabtaan adeegyo ciidan kuwaas oo qaarkood lala xihiirinayo ee si dadban u taageersan yihiin israa'iil islamarkaasina dagaalka kaso ay ka qayb qaadanayaan wargeesku wuxuu la hadlay mid ka mid ahay askartii horey oo ka tirsanaan jiray ciidamada isbaanishka bedro lagu magacaabo labaatan iyo toddobo jir ah oo ka qayb qaata calooshood u shaqaystayaal si ay u taageeraan ciidamada yuhuudda ee halkaasi dagaalka ka wada wargeeska almundo wuxuu sharaxay in ciidan yar oo calooshood u shaqaystayaal ahay ay ka howlgalaan gudaha yahuudda waxaana qandaraas lagu siiyey inay fuliyaan howlgal gaar ahi askarigii hore ee ciidamada isbaanishka ayaa u sheegay almuundo in shaqada uu la shaqeeyo ciidamada yahuudda ay tahay mid dhaqaale ahaan faa'iido badan leh maadaama uu toddobaadkii helo saddex kun sagaal boqol oo yuuro iyadoo aanan la xusin magdhowga howlaha kale ee dheeriga ahi بدر وحوشاكا لي سي عروشه شاكايس استيال بدن وحين هينا كندرس لجل شكاب ملتري او لجليا دل كاس يهودى سي كاسابا ها تامر كي جي دور الوجهي اي دمى يهودى و هي سوى ادكسدن عروشه شاكايس تيال شبانسى تاسنا و وحى ويكراو دل كاحو دلكا الرفلسين وحنا ها نقفلن عروشه شاكايس تيال شاس جنتل كي براكسنا اي اياسين لغايه تو ها دارن هاكا هابكا نقوم و ها ها ها